Premier Wallet baahitaraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega caafimaadkooda ku jiray caanaha Comfy Lag hadda carruurta si oo xafaayada Comfy Baby waa kifaaxooda kala wixii si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan war kalamaan ay aqal talaxan wuxuu yiri burburkiyo day baba ilkaha barol ku naafeeyay day baftada maryaha baatiga balax xumaantooda day buukada ulbooxiyo margiga xamanka burburan day buskiyo basaastiyo hilfaha bahalka ii dhuntay day bitiga bacawnimo darteed badanka doorsoomay day bismaha baqaanka iyo rintiga dhagarta loo buufshay day bahdiyo bulshada qoonsatay barashadan eeday boobka iyo day biilka iyo hantida bari gasho keenta day basada bedaartiyo indhaha buuxsan fiishkooda day badnada bambeerada wajiga bootarka iyo fiixa day balaca baruurtiyo aglaha barida laadlaada day buqtada baroorti iyo qandada bulanka aan reysan day baadada rag iyo badin noqdo baladku hayn waayay day bal arag adduun waxa bilcan qurux la boodeysa day bahdiyo mid bal maqan yahay ee berberiyeena day boqnaha bayurti iyo majaha balafsan xubkooda balbalkiyo day biixida lugtiyo kubabka buusbuusan day buudiyo bagaagtiyo murqaha balaqsan weydooda day bitada burkay xalaqastiyo budagarinkeeda day bushiga bareeraha sirtiyo beenta socon weeyday day burjiga karaamada burto baba cid la taagan boqta iyo day biijada afkiyo dhabarka boohaarsan day baryaha qof baahiyo dishaan buul u soo galay day bursiga hambuurburadkiyo rabitin buuflowga day bogiyo sidaan uga banaday beerka iyo laabta day baloogta saan ugu bahdilay boostigiyo cayda baqbaqdiyo day buuqiyo warkaan lala baray goostay day basarida baalida gacmaha bararka deendeemay day bersada bacaadkiyo maryaha bilaqsan daydkeeda day biqlaha bariiqtima saclaha baqasha xurtaysan day badniga sakaarada bugta bowdada iyo lawga day bootada isbuunbuunintiyo buuraqdiyo faanka day bahluusha baaqiyo rajada damac isbiirqoolka day biliista bawsi xarfaha badinta noohnoohda day bas iyo bajaaj kama degtada bixitan weef weefka day baqbaqan nafraha boolasha fananka baas hooga day barqiyo baqoolaha tagtada caga ku booreyda day bariiska baastada ku maqan boodharkiya shaaha day babaayga baaquli markiya barada fiiqfiiqa bisha qura day baadkiyo cuntada badar dhameyskeeda day bilaashka dhaartiyo bilaha boqol kitaab leefka day buqliga warbo xaalintiyo ficil isboorboorka day ballaminta baaya carra kale baaska iyo xeesha day bulshada banaagtiyo dalqada bulunbul geysaaska degbegiyo day buur fuulistiyo bale ismo moodka day bakaasha baydiyo kaliya dhaga bakoocleynta day biraha baldhoolaha qurduban budulka gangeeyman day butu cabalaarka iyo xajmiga buluqtan hingaarka day bilbiligta baasaha dabciga balan balhaadhaadka day bajada baxaaliga qariban bihin bihiyuudaanka day bariirta baalaha sanka iyo dulalka booreystay day bidhaanta oogada bedelan quruxda bay hooftay day bagaaxa biijada camiran hamagtan baashaalka day bahwadista beesha iyo dudada bari dhaqleyskeeda day bugtiyo batuutada u shidan beyska iyo rinka balqankiyo day biiftiyo hingada buriska qiiq dheerta day birqaadka baa siga naflaha baad iyo xooga baaga iyo day boorsada yarta bidix ku qaadkeeda day banayo barxada shalootanka iyo bada istaagtaaga day balaanka boojada naxliga baybid iyo shawga day batuuca bi fanaqanjaha balash laqayuurka day banjarasta bayg iyo salxada bagafsan heerkeeda inkastoo baa iyo hoogti shoon bala ku faadfaaday usha barar hadii laga dhayaan badan ku reeyseene wiilasheena baatigu dhibo biligta raacdeeya hadii ay basari naag noqay wuu banaantahay bal aniga bidaartan ka naxay bari ha ii dhaafto oo midan basadu la irshideen boqor ku haysi arbo bislo aqaltana xumaha waa garto waa aniga qablaha baatiga baa uga fuqdi warbashiir waa adigu waa go'ay ama tiriye maxaa sheekadan ku soo galiyay wala weynay waxay hore noogu sheegtay adnaadan inaynaan isku afahayn tii aniga imkay bay cadaat arriyada kala maanay war ma haysiin madaxweynuhu waxa isugu yeeray la yiri madaxdi maamul goboleedyada shirki wada tashigaana dhacaaya la yiri haashada madaxda lagu casuumana waxa ugu horeeyay madaxweynaha Puntland boo waa la tahay war solo muuse bixii xaq uu ku ilaawi arriyada warka anaga dhex galina madaxweyne axmed madobeena waa lagu xajiye madagweyne lafta gareena waa lagu xajiye qorqor iyo guud la wanaahay waa ba leysku xajiye muga waxaan anigu la yaabanahay madaxweynuhu dastuurki oo saxiixay ee baarlamaanku ansixiye waxa ku qoreed madaxda maamul goboleedyada hoggaamiyayaal in loogu yeeri doone war dowladana mugi la saxiixay oo dhaqan galaahan maqli jiray saa waxu jiraan he madaxtooyada iyo waaga madaxweynayaal ku hayse waa hadar muuxan dhig rabtin ansixintii dastuurku baraankiyo waha warwaraaqda laftirkeeda waxa ku qoran madaxda wada tashi inay dastuurka wada hadlayaan marka tush in la yiraa oo maleeynaa oo maxaa ula yaabsan waxaan budlaan laga tashan inay si socon in horaan u ogeyne arya bashiir oo garow wan iyo garow too minay socdeen xamar wan kaliya miya diidan tihiin oo shirka urwaafinta jamhuuriyadda budlaan maxamuud ay diid u yiri xamar caasimadda soomaaliya hadda ma sii ahaan kardho haatan waraaqaha la qorayna wax dan loogu jidhaa ma jidho noo war jamhuuriyadda miyana laga xawishay war jamhuuriyadda laftirkeed
ayada la isku haysta arriyadaha bilaash oo bashiir wasiir caydeed u daliisha ah wasiirka arrimaha gudaha cali xoshba wuxuu yiri butulan mahan ana u fadhiya masuulna ana ka ah dib u heshiisina waa ka shaqeeyaha hadda wixii tabashaana aniga xalihaaya mana maqna karto yiri mana go'i karno uba wal xoshma butulan ku qancinaya marada wasaar u haya warkala maaney butulan warka ma haysane warmiya la aqoonsaday warwarka naga dhaxgelinay ciidamadeedu waxay kala soo baxday gooj cabde war ma Soomaaliland baa heshiin dadka siyaasada falaqayaana waxay leeyeen Itoobiya ka dambaysa arintaas dadka arimaha beelaha yaqaanaana waxay leeyeen waxa ka soo baxay waa hal beel oo wasiirdana u magacaabay ka careysan war horaan igu sheego siyaasada bidlan waa ku wara dhaanina waa gundheedahay gundayo bidlan gundayo sidee dawladdu tahay war kala baanay war meesina shirka la qabanayo maanta daanba waa socda waana shirkii amniga waxaana ka qayb galay macalla gudoomiyasha degmooyinka war ma amniga dadajin baa bilaabatay war iyo abniga ragilin hirsaari yak yaraade gudoomiyalka mail ku weele warmada iyo kameras ay ku qaban war kala maanay adduunyo war kama haysane madaxweynaha ruushka Vladimir Putin wuxuu yiri Ukraine inaan qabsano waxaan ku difaacayna amnigeena isla wadigan adduun la socona raysal wasaaraha Israa'il wuxuu yiri inta qof Falastiiniye uu nool yahay dawlad carbeedo madax taagi kartana ay jirto amaan habar teeray ka too heli mayn warasan dhanka adduun la socone horta dameermanka gaadi wal la weeliyo shiiqa Iran ay tulay ku meeli wali baaray anti israeel arlaada korje fatak fatak kalata wan labada mar rajayno lo ku tirtiru waradinka laftirkeena aan adoon la socone soomaaliya intii khawaarij ka jirto amaan raj looga maqabo oo dawladda soomaaliya dagaalka bariga dhexe digniin xunus bay ka soo saarnay waxayna dheereen in mandaqada ku faafo ma aqbalayno bashiir waxa la yiri naftigaba naf kala makalkaalo gorgorgoro waxa kala la yiri wadaanteedi gabta tu kala makalkaash wali ka leeray erin hobus wal galaw oo uridi sahbogid lahay waxa kala la yiri nin bidaar ruufood ma jarto ayo da waxa hore loo yiri intii si badayay kan kale dugsanaya ani igala duqsanid warwaaq la wadiga laftirkaaga Soomaaliland war ka hayne waxa lagu xiray gabar fanaanada oo heesta ogbaad aragsan la yira sababta loo xirana waxay tahay heestii Sharma Boy ayay qaadaysay live ku soo gashay waxayna ahayd habibiin badanaha iibin waxaad lahayn ha ku istiimin dadkaada ciidooda ha ku ciilin tala waayel marna hadiidin lafti naga hanno diibin deetaasiyada jeelka ku hor ciyaartay war madaxweyne Muuse Biixi dadkii shacabka ayo ka hadlay arrimaha badda maxkamadda militariga soo saaray war wiilkii fanaanka ah ee Dayxdan Nuurshe hadda ka hor Facebookiisa wuxuu ku soo qoray baddeenu iib ma ahan kadibna Soomaaliland waaba laga mamnuucay war wiilii carabka weyn oo malaha wadciyad wali soo mantaay hay'adda nabadgelyada waxay xabsiga u taxabtay wariye Xuseen Cabdulle sambaloshi waan galku weldaday boo ma fortaan buu baxay now sambaloshi markuu yimid xarig buu bilaabay war sambaloshaad goor mar waxay madax ka ahay hatta xilbanaan iswaali oo xabsiga u taxabay marka dadkii laba sano iska badbooday cagta ha dhigan uba wax sanad uma joojinayaa miya war sida xeerku qabo ruux badgalay waa la xiraya warwarkayga dhaxgelinina qofkii dambi galay in la xiro lama diidane in sharci loo maro Soomaahan mid kale saxaafada miyan xor ahayn wax kasta ma inay sheegtay xor u tahay war afka yiro ama afgoysa dad badan ka baheen war gudgii saxaafada ee la magacaabay wariyaha la xiray ma ogihiin masal lagu wargeliyay masal laga la tashaday war maxay Cabdullaahi koosha markuu ururka Soomaa madaxda u ahaa saxaafada waa difaacayna waa ki dhii jiray hadda dawladda ay magacaawday miyuu u aamusay umba waxa xafiiska cadaaladda iyo cabashada nisu fudhay aaway wariyadii baa wal hiro hayta warmada ay san balool shama taqaanida albaabka xabsiga aad garaacaysaa aan ku cushado war walowayna idinkaan ba warbahayne abwaan Cabdirasaaq Axmed Geedi aakhiro xabsiga Hargeysa waa laga soo daayay deymkan Muqdisho jooga warbiya la soo tarxiilay boo wacde geedka waa u baqahaya war oo heeriyo ku gubta geel waxa ugu sheekeeyay waa yaqaanay abwaan aakhira ma la wareystay kulli abwaanka liimihiisa mangaba war xala kulli xalana weeyay dadna masuugida waxaan kula talin lahaa qalad iyo sax wuxuu ku hadlaba wiil Facebook ka soo waramay waxba ma halayn kare codawga dadka leenaya ka hortagto yaa isoo fiirshaya say ila hadlanayaan lagu mashquulin hada bis loo qaqlayaasho wax qoraan shariga hawo kan samaynin war yaa qofkii qaq yiraamada afkiisa lale war maalinta xilka lagu wareejinay shan balasho madaxweynuhu wuxuu yiri nisa meel dadka lagu cajugleey ma ahan war ha dhameysiin lahaa lan wal bashar ifayus ilag weydiyow lihire hoblar Soomaaliye heere arriyadaha samigay Cabdulla ba wuxuu yiri oo cidii ku hawlan is hortaag u hakamayso hawshaatal cidii ku hawlan is hortaag u hakamayso hawshaatal Cabdulla ba wuu lama joojinayaa miya ii joojiyay jirin hana iga jalacdaan maqla jirin war kale maanay war ma haysiin oo wixii aan maato dhan sheegayna maxay ahaayeen de malaha aad unba iska xiiqay war warkan waa ka wanyaa kii hore gaarisa deegaanka Ismaad waxa ku diriray Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya ayay ma bariga taasada hadana war weyn nooga dhigtay war Cabdulla nin wax sheegay jirin haduu mar wax ku sheego
ولا وين يهين وارينا كقارسة كصور رمي عبد الله بيرو ولا محوك الشيء وركلمان يعني يا وروين يذين هيا تلسك بوليسكو مركلا واحد صاقرين لولكي دبدمسك عيان هربوك وكتاقنا هلا قبحو ورايان هرب مركي ساس اللي يرواتي فرونتا تتكسوا بحانه حدنا مكوكل وصوبة نيربا عندي عنك سدن سنحل كدقنا حقيقة هذا هيا وردولك الدولة عنك يكون الشيء المكون المياد ربطاني يدكو جوكتان وردولة ورولك دتك قبحو سمحو ما يا هلا بجرة واهل يري وارسوقي واهند اسمح ورسبا خصعدة يا قرعصتها نمال قشطي وردو دمسك بواحد يري قرعصتها ربطتك كي لوغا كعيو لهي باشو لقاوه هرية ورليبان مدح وينها قل مدوق وربع صوتي للا هاي ماها ورولك انا اينو ربع محاو الديدية ورعلى كل حال مدح وين حسن شيخ واحن كولاتا للاها دتك رولك كوا شيء انو اسكا قبطو سببتو اه فشل كيسي وضان وليبا دتك الله بركعين يا وحا لوغوهن شبا مدح وينها صو امري ورحضولا يا بس وما هذا المغل صاحب مشاريع غصب كوا مغيغا هي مدمد يا تلافوين يا مضعيا فيغ فيغن مكري لغا شقيا ورا ماشا كيتغا ورا ابو احمد سعيد وليبا كدغي جري كوا تشيرا كولا تشيرو حدنا كاسي تشيرو ادو كو تشبيناي اسكاتير اسكاتير دوله ديناي اسكاتير Premier Wallet baytaraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameeyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega